TV-gan caalamiga ah Star TV oo muddooyinkii u dambeeyay u kuurgalayay xaaladaha dhanka abaaraha iyo saameynta xooggan ee abaartu ku yeelatay bulshada ku nool gobolka Saraar ayaa maanta booqday deegaanka lagu magacaabo qool cagaar oo dhanka galbeed ka xiga magaalada Caynaba. Waxaan halkaas kula kulanay in ka badan 300 oo qoys ay waxyeelaysay abaartu, isla markaana ay xoolihii ay lahaayeen qaarkood dhammaadeen, qaarna ay u hadheen xoolo yar oo aanay haba yaraatay jirin waxay ka cunaan. Waxaana dadkani ku soo xoomeen isla markaana buulal ka samaysteen deegaanka qool cagaar, waxaana baaqayla dhaan bilaadanimo u direen maamulka ka arrimiya gobolka Saraar, guddida abaaraha ee gobolka Saraar, xukuumadda Soomaaliland, qurbajoogta iyo dadka muxsiniinta oo ugu baaqeen inay la soo gaadhaan gurmi degdeg ah. Anagoo ah qowl cagaar odaygeedii haydhka aan ahay, waxaan baaq ugu dirayaa xukuumadda Soomaaliland, islaamka oo dhan, jaaliyadaha dibadda, culimaa u diinka, wixii ay dadkaasi ay u baahid halkaa taallaan baaq ugu diraya. cidna halkaa maanaa keena anagu baahi halkaa la taagan bay waxaas oo dhan oo bacaa tuurta ku soo jirkaamad inay sitaa halkaa kuwada gooste waxa weeyaan wax ugu yimi oo mas-uuliyiina oo soo kormeeray may jirin. Haddaanu baaq ugu diranna, waxaanu gobolka Saraar u dirannaa baaq maayarkeeda, barasaabkeeda, guddida abaaraha oo hogaaminayo khaliif ismaaciil saleebaan, dhammaan waxaan u leenahay dadkaas way kormeer loogu yimaado. jaaliyada dibaddana waxaan u leenahay dadkaas halkaa tuban waa dadkiinnii, xoolay haysteen wayn, xoolihiina waxa weeyaan abaar baa naafaysay oo ka mulkiday. waxaanu markaa baaq ugu dirannaa inay dadkaa soo caawiyaan. dowladda Soomaalilandna waxaan u leenahay waa dadkii shacabkaa, dadkaasi waa dadkiidii codan jiray, waa dadkiidii ku dheg nuglaa. aliya wixii dowr ee Soomaalilandihi waxaanu nahay dad dayacan, waxaanu nahay dadka halkaa isugu yimid. waxaanu doonaynaa inaanu in la soo caawiyo. marka hore ilaahay baa wax caawiya, marka hore ilaahay baa wax caawiya. ilaahay una soo asto, ilaahay una soo caawi. dadka halkaas jooga waxaa keentay baahi yacay. waxaanu ugu baaqaynaa wax allaale wixii ay dhibaan, hadday tahay maamulka Saraareed, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay shaaliyadaha, waxaan la nahay dadkaas wuxuu u baahan yahay taageero. ilaahay ay noo soo naxariisto. waxaanu leenahay wixii dadkaa ka dambanaya halkaa maanta baa aasaasle, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba iyo hadday tahay jaaliyadaba, waxa weeye dadkaas maanta halkaa dadkaas waa ka tacabsan yahay. xoolihii waa ka yaryaraadeen, wixii qaar badhna waa dhaafeen, badhna wax wixii sii noolaana wax la sii eegan karo maaha. umadda ilaahay waxa weeye halkan isugu timi, waxa weeye wakhti baa keenay halkan, uma iman war iyo arrin kale ay leeyihiin. marka waxaan u sheegaynaa jaaliyadaha haddii laba hay-adaha qaabilsan samafalka adduunka, inta waxaan leenahay dadkiina wakaa dadkaasi waa dadkiinnii, wixii ahaysan la soo gaara. waa jilicsannahay, ilaahay dartii baanu jilicsannahay. waxaanu doonaynaa dowladdu inay nacaawiso, baan rabnaa. kii waa abaar baan haysataa, mid kulul baan haysataa, mid walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, waxaanu nahay ummadda ilaahay ee xoolaha lahayd, ee maalka lahayd, ee maalkii ka baxay. walaalayaal, maantana aad u jilicsan, biyo iyo baadba, burma degdeg ah oo caafimaad leh oo nolol wacan leh oo raashin leh oo gacan qabasho leh ayaan walaalayaal idinka codsanaynaa. waxaanu nahay anagu dadkii masaakiinta ayaa dhulkaa joogay, xoolo dhaqan jiray, ee xoolo dhaqatada ahaa, xoolihii abaar baa naga mulkiday. dadkana dowlad ma naqaan oo dad ma naqaan, reer miyigaanu nahay, caruurii waa liiteen oo anagu waanu liidanaa oo waxba ma sidano, aqala ma sidano oo xoolo ma wadano oo waqtigu si xun buu noo haystaa. Salabaan Cilmi Siciid, wararka Star TV.